shalay baa laga warramayey mudane guddoomiye mid ka mid a dadka deegaanka rargeysa degan oo shan iyo labaatan qof hal mar keliya ta gaarisa ay ugu baabeen, yaa la cayminayaa yaa wax cayminaya. Ninka hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka booruma ku wata iyo ninka burco ku wata khatarta ku haya camis baan idinka gelinaynaa. Kani maaha laagikii la gelinayay. Innahu huwa yubduu wa yuciid wa huwa alqafuuru alwaduud dhul carshi almajiid facaalu lima yuriid sal allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicu biixsaan ilaa yowmiddiin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerka caymiska qaranku ee horteenna yaalla waa xeer markii ugu horreysay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland yimiday, laakiin caymisku inaguma cusba dhaqan ahaan oo si kale inuu isticmaalaynay oo maad aragtay nolosheenna iyo lifetimeka Soomaalida waa ku jiray oo wax lagu kafuuskarooba ma. Caymisku waa habkii aynu u bixinaynay maad aragtay dan wadaag tahay maad aragtay ay beelaha Soomaalida iyo deegaanadu ay u dhaqmi jireen ama iskaashatooyinka u dhaqmi jireen weeye, oo la casriyeeyey oo la dowladeeyey un weeye caymisku. In badan oo golaha aynu fadhinay ama sida caadiga ah ay tahayba waxa weeyaan marka xeer la keenayo cusub, waxaa muhiima oo shardiya in xeerka uu ka soo horreyso siyaasadda xeerka koraysa oo ka hadlaysa maxaa loogu baahan yahay xeerka, muxuu daweynayaa, waxa la rabo inuu gaadho iyo halka la rabo iyo faa'iidada inuu soo saaro ay tahay inuu siyaasaddu ka hadasho. Ilaa maanta maad aragtay siyaasaddaasi inoogama timaada hay-adaha dowladda ee xeerasha soo gudbiya. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in horta marka hore mar kasta aynu siyaasaddaasi maad aragtay awoodda la saaro. Anigu xeerkan gudihiisa geli maayo, runtii 76 qodob ayuu ka kooban yahay oo ka hadlayo un aasaaska shirkadaha caymiska. Xeerkani waxeed inuu ka hadlo ninka la yidhaahdo caymiye iyo loo caymiye, labadaa midna kama hadal. Shirkadaha aasaaska uu ka hadlay, shirkadaha qaabka uga hadlayna waa qaab dulmi ku ah shirkaduhu. Haddii ay shirkadii caymiska ee waddanka ka samaysna ay jecel yihiin xeerkan in hore loogu ansixiyo oo loo dedejiyo hadday doonayaan, iyaga laftooda dulmi ku yahay. Because xeerkani wuxuu sheegayaa oo shaqooyin aanu lahayn shirkadda caymiska Master Eggs structure-keega iyo qaabkay isku maamulayso iyo qaabkay iyadu structure-keega u degsanaysa iyada u taalla, xeerka waxba kama gelin. Inay shuruudaha buuxiso oo wixii kale xeerka qoran ka soo baxdo bay muhiim tahay. Markaas interfering badan waa loo baahnay buu iyaga laftooda ku hayaa, hadday dabada ka riixayaan iyaga laftooda wax lahay inaad iska hubsataan baa muhiima. Magaca xeerkani sax maaha, xeerka shirkadaha caymiska maaha, waa xeerka caymiska qaranka. Xeerkani xeerka caymiska qaranka weeye, waayo shirkado keliya ma laha. In xeerka sidaa loo soco yara bixintiisa la saxan waa muhiim. Xeerkani gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 14-aad sida uu dhigan yahay maanta ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Muxuu leeyahay xeerkaasi? Muxuu leeyahay qodobkaasi? Waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo, waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, curinta dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ee kale xeerarayaa jidaynaya qodobkaanu dalnay qodobkan. Faqradda saddexaad weeye, ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifo aan sharci ahayni way reeban yihiin buu dastuurku yidhi. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa xeerkani wuxuu abuurayaa tijaar cusub oo aan ku taajirin sifo sharciga waafaqsan ku taajiray buu abuurayaa. Horey buu dadka waddankan iyo dadkiisa masaakiintii ay khaati uga taagnaayeen maad aragtay kambaniyo iyo shirkado iyo maad aragtay rag dowladda u shaqeeyo oo ka taajira hantida ummadda. Haddii aynu kuwo cusub abuurnana oo arrinkani waa arrin khatartiisa leh, waayo maanta marka caymiska reereynaan ka hadlayno iyo deegaanada dadku soo jeedaan dhibaatadooda lama dareemo. 50 baa ku dhintay baabuurta qaar, 22 baa ku dhintay, lama arag
مشكلة دودة مال بحكم اللي مشكلة تري المارك مال غير يسكت دليل أنا حبة كده عيسى المارك لكن حير كني وحابور دونا دل بوابور دونا هذا النساء كوسي دينو دبات وابور دونا هرلة إيه محكمة دي أول بل تجوي كي ما درك تي دخل خير الله ورير سنة أول لبم مليون أو كيس لجيو وابور دونا حير كنا دنسا كوسي دينو محلو شيء حير كني أحكام تي حير كلها إما بديد جدوها ما بقرنا بقى جيب جو جو مقرنا كم هو هذا الهشيسي اللي قال لي هو كونتراك عيمسكو أنا جا أم محمد أبيبا هي شركة عيمسك ما استريح سبع عيمسك لنا وينو السودان وهشيني إنه هي كريتيريا أنا قال لي جرب محمد أبيبا كم محل جرب عيمنا يا وينو كهذا وينو كم بني قال لفتي سكال له عيمنا يا وكم كم هو هذا الحير كني مدلل كدومية حير كني وحيابا عجيب كي قصل خلايا القاضي كروا حكم ده labi iyo labatan qodob ayaa waxa sheegayaan xeer nidaamiya qeexiya waxa weeyish wax la wixii caymis awoodiis laha oo aynu cishaba ninka hay'adda caymiska jooga ku ururna way maanta diin wareegsan bal soo magacaabo wax dhageysanayo muxtarim oo xishooriya la soo magacaabo ma garanay xeerkeenu soo akhriyeen kala saa gudoomiyalkeenu ku asaxday maalintii dowid laakiin bari doono kiil doona la keenaya labi iyo labatan qodob oo mucda xeerkaaba wax ku qoran xeer nidaamiya qeex doona qodobka ugu dambeeyay 76aad wuxuu yiri gudoomiyaha soo saaray xeer nidaamiyaha ka shirkada kala diraya kala lagu diiwaan gelinayo ka maxay lagu sameynayo wuxuuna 22 qodobiin qodobka 4aad qodobka 8aad qodobka 9aad qodobka 16aad qodobka 17aad ka 18aad ka 22aad 23aad 24 28 73 43 46 48 49 52 53 55 56 57 59 67 intaas oo qodob xeer nidaamiya qeexiya ku qoran oo xeer nidaamiyo badan maxaa ka shaqeynaynaa inagu haday intaas oo xeer nidaamiya qeexay maxay inagu qorayna haddii ma inuu deynaba iyagu ha qorqorteeno xeer nidaamiya ku maamuleeyna boqolkiiba 86 qodob buu xeerkan ka kooban yahay qodobada xeerku qeexaya 230 boqolkiiba ayay ka yihiin xeer weynihii aynu qoreyno ummada inuu soo saarnay 28 keenna mudane laakiin hadii xeerki dhanaa 22 qodob leedhi nin baa qoraya qaranka waxba la inooga baahnaa inaguna mushaarka ummada aanu deyno isaguna ha qorqo ha qorqorteen iyagu de qoladii wadatay kaasina way intaa waxa weey xeerka waa maalintii loo baahdaba sidii doona loo dhaqaajin karaa inuu ummada ku sii deyno xeerka maalintii la doonaba ninka suu doono u dhaqaajin doona kambaniyada maalintii la doono kii la doono hoosta la dhiga doona la oran doona adiga waxba ka khaldama markan xeer nidaamiyaha eegnay deetana waa lagaala wareegay hantidaad iyo waxaagiiba la oranaya sidii doona loo dhaqaajinaya mar haddii ay sidaa tahay oo dastuurkii ka hor imanayo oo 76-ka 22-ka qodobna uu ku sheegay waaniga gaarka u soo daabacay inta waa inta in lagu waa buug dhan ayaa xeer nidaamiyo gabiisa lagu sheegay inta qodob lagu sheegay sidaa darteed uma baahni inaan xeerka kontontisiisa galo waxaynu abuureynaa 4 nin baynu xureynaa hanti kan badan hantida maaliyadda ee maanta qaranku maamulo oo maalmo walba suuqay siriyada billaahi calaykum inaan xeerka loo diro rag aqoon leh kontontiskiisa loo soo hagaajiyo wadaad hebel baal kan la fariisiyo wadaad hebel baal saxiyo muxuu wadaad hebel saxiyo ma buu akhriin be xeerka ma buu akhriin xeerkii suudaan waa kan maad aragtay sharciga ahaan lamaba soo eegin ba adduunyada marku wax kugu cusub yihiin dee waa xeerka waa la kala amaanaystaa halkii ka soo eegan raggii xeerka soo eegan waa kan kani waa xeerkii kenya wuxuu ka kooban yahay 478 jabtar buu ka kooban yahay inagana 76 qodob baa la doonayaa in lagu baabiiyo ilaa maalintan odaygiina dhalay ka isirnayn taafulkii iyo wixii aynu wada lahayn aynu isku darsanaynay iyo insuranceka wada lahayn baa la doonayaa in lagu dumiyo 76 ay rag danali soo qorteen doonayaa in lagu dumiyo suurtagal lama noqonayso dalkana way baabiinaysaa waxa gudoomiye meesha ku qoran haddaad imika xeerka imika kenya haddaad aragto jabtar isku kooban yahay sidoo u hadlaya haddaad aragto la hawla wala quwwata illa billah iyo waxay noo qoran doonaa wadyaabaysa dee kuwaasayna dhaamada aan salaama naxsani badde maalinka liya tahayna dhaama moogtay insurance uu ka hadlayo hay'adda insurance-ka si loo maamulayo kamu hadalkeenu registration of insurance buu ka hadlay seller register gareynaya deposit buu ka hadlay oo intaas oo chapter ka kooban wuxuu ka hadlayaa contentiskiisa kamida asset-ka iyo liabilities-ka
wixii looga bayd account buu ka hadlaya, balance sheet buu ka hadlaya, audit buu ka hadlaya, investigation kasta loo sameynay ka hadlaya, innagana waxaasoo dhan kuma jirto. Dee waa malaayiin chapter, waa wuxuu ka kooban yahay 600 page buu ka kooban yahay. Waxaa mudan in laba aynu isla garano marka laba arrimood. Xeerka caamisku waxaa ka dhiman qaybtii ugu muhiimsanayd ee ka hadli lahayd, yaa la cayminayaa yaa wax cayminayaa. Caymisku laftiisu siduu shaqaynaya, heshiiska caymiyaha iyo loo caymiyaha dhex maraya waa noocee. Dalkeennu xeer hore kama lahayd oo lagaga garnaqo maxkamaduhu ma hayaan oo lagaga wada hadlo isqabsiga u dhexeeya Maxamed Abiib oo gaari loo caymiyey iyo shirkaddu caymi soo isqabsaday. Waxyaabaha qosol kale ku qora waxaa ka mid ah kambaniga caymiyaha laftiisa ayaa leh shilcabiraha iyo jaangooyaha iyo dilaalka waayahay. Marka kambani egas uu gaarigayga iyo galay maxaa la yidhahdaa shil galay uu inanka wadeerka u hawad garanaynaa shirkadeenna waa inuu walba inanka wadeerka u hayo habaryarta tii loo hayo tii dad haba la soo qoraya inana dal lagu yahay lagu soo diro ee uu soo qoro kadib markaan eegnay cabirneen mitirka halkaa ka jooga waxa la aamini waayay hay'adii wadooyinka maxay qoladiyeen taraafikada ciidanka booliska laga saaray meesha shirka cabirka laaba laga saaray inan baa la soo dirsanaya shirkadii leedahay kabacdina kaasaa qoranaya gaarigaagii master xildhibaan adaa dembiga galay oradoodu isku qabo reerkiinu la tago maxaa reerkii laga soo qaaday maxkamaddaas la gashay shan sannadood baa isla wareegeysanay sano lama dhammayn karayo. Dalalka adduunka ee baalkan laga soo qaatay xeerar faahfaahsan bay leeyihiin haddaynu u baahan nahay oo la turjumi karo oo si wanaagsan looga shaqeyn karo oo la naaqishi karo dalalka xeerarkan ka ammaanaysan karana waxaa ka mid ah warma xeerka Soomaaliya 1973 ay qoratay 1970s ku shaqaynaysa waan hayaa kiisi waxaanu maanta qornay wixii 70s-ka ay qoraysay dowladda military guba ka wanaagsan ma horabay inuu socdaa mise dib baa loo socdaa waan idiin soo daabacaya waa idiin qaybinaya bal akhriya la eega maxaa daba loo baahan laga jawaabo mudane guddoomiye waxaan soo jeedinayaa xeerkani muhiim ma aha ansixintiisu haddaynu ansixinana dhibaataynu umadda ansixinay innagana haddayna waxba ku tarayn aynu dhibaatada kala gaabsano inu dayno xeerkan marka la qurxiyo la hagaajiyo waa inuu rifargareeyo dhaqankeenii waa inuu rifargareeyo oo maxkamadaha loo noqonayo iyo meelaha lagu soo kala baxayo xeerkan lagu qoro inay qayb ka noqdaan odayaashii dhaqanku oo reer hebel reer qurac iyo reer qasax markay soo heshiiyeen hadday gaarigii dhaca kusoo heshiiyaan shirkada caymiska heshiiskooga fuliso waayo waa dhaqankeenii ka tirkeenii weeye waa inuu fuliso rifargareeyo oo qayb ka mid ah u noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa soo jeedinaya kow qodobada guud ee caymiska ee maamula arrimaha ay ka mid yihiin axkaamta heshiisyada caymiska siyaasadda caymiska ee shirkadaha waxaa ku qormaya iyo waxyaabaha ka reeban sida uu ekaanayso iyo wixii la mid a awoodaha gaarka ee maxkamadaha ee la xidhiidha caymiska maadaama uu yahay arrin cusub oo u baahan hanaan gaara oo lagu garnaqo bixinta lacagaha iyo qaabka ku gadaaman oo dhan ee loo bixinayo lacagahaasi. Cidda saddexaad xaq ay leedahay shirkadaha soo dhexgelaya heshiisyaha soo dhexgelaya kale waxa waa kontaraad iyagu maxay xaq leeyihiin waa sidaa dehay aan ka hadlayo taraafikada iyo waxaa dee iyagana inuu xeerku ka hadlo xaq ay leedahay ama aanay ku lahayn caymiska. Waajibaadka sharci ee la xidhiidha tirtirista ama ka noqoshada caymis iyo hanaanka loo marayo sida loo marayo halkee lagu marayo kaasina waa in laisweydiiyo hanaanka loo marayo waajibaadka aan laga gudbi karin ee caymiyaha saaran ee xeerka ku qoran oo hadhow maxkamaddu raaci doonaan maxaa waajib ku ah caymiyaha oon laga gudbi karin aniga maxaa waajib ku ah oon laga gudbi karin waa inuu kaa ka hadlo. Labo dee caymis bayn iska qoran halkao caymis bayn iska nidhi caymisku waa mise nooc waa intaasoo nooc intaasoo noocna waxay rabeen waa kaa looyarada halkaa fadhiyaan mid waliba wuxuu rabaa xeerkiisa gaarka ah hadduu gaadiidka yahay hadduu nafsiga yahay hadduu caafimaadka yahay haddaan life timekayga gelayo xeer gaaru doonaya iyo sharci gaar iyo habraac gaaru doonaya sidaynu 76 qodob ugu ururi karnaa xeerka dhinaca caymiska britole inta gaarigaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaagaba caymi lagu oranaya oo lacag lagaaga urursan karaa mid waliba gaarkiisa loo faahfaahiyo laguna daro axkaamtiisii way garanayaan culimmadu fiqigii waa in lagu daro dee axkaamtaasi ilaahay dhinacyada kala duwani kuma qorna meesha axkaamta la xidhiidha waajibka in si xaq ah
xogta loo gudbiyo oo ay hoos gelayso xogta la siiyey la caymiyaha iyo aqoonta uu leeyahay wax lagula heshiiyey si aan loo khiyaamin axkaamta maamulaysa caymiska beenta iyo khiyaamaadka ku dhisan ee qalinka lagu xadgo umadda kaana waa in lagu caddeeyo xeerka afar shuruudaha caymiska ee xeereed ee lama taabtaanka waa in la sheego oo qofku uu yaqaano maxaa shuruuda ah oo uu qofku yaqaano shan sheegashooyinka beenta ee laiska sheegan iyo caymislan haya maxabana sidee loo maamulayaa waxyaabahan waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan waxyaabaha xeerka caymiska ku jira ee aan laga maarmi karin balse ka maqan xeerkanan hayno xeerkana sida uu qoran yahay maaha mid ka jawaabaya ujeeddada uu degsan yahay ee ah caymis sidee ayuu xeer caymisu noqon karaa haddii aanay ku jirin axkaamtii guud ee caymisku iyo axkaamtii gaarka ee caymis walba gaarka u ahaa nooc kastuu iyo gaarka u ahaa sow sida loo kala xoog weyn yahay laysku dhici maayo guddoomiye sow abuurmi mayso sow abuurmi mayso shirkada caymis oo aanay la socon xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhexda u noqon lahaa iyaga iyo cidda la caymanayo ee caymiska gelaysa ilaa asixiyo xeer deg deg ah haddaba waxaa ka fiican in la asixiyo xeer lagu shaqayn karo oo wax ka qabta nuxurka ku saabsan yahay maanta waxay dadku haati ka joogaan cashuurihii laga qaaday waxba laga celinay haddaynu doonayna inaynu abuurno in rag cusub oo shandado maran wata oo ummadda masaakiinta ee shilimaadku arorti kasoo kalahayaan weliba kan xeerar baa loo haya la qaaday cashuuraha iyo nidaamka oo sharci baa loo hayaaye oo wuxuun baa kaga noqdee aanay hal doorar kaga soo noqonayn mudanayaal inaan sii daynaa dembi bay nagu tahay inaan ummaddan dhibaatooyin ka fidnaa laynoo doortay inaan dhibaato kusoo kordhinay laynooma doorin haddii la rabo anigu wax loo dedejiyo oo loo degdego mudane guddoomiyey mudanayaal ma qabo waayo kuma jirna maanta vacuum kuma jirno oo dhibaatadii xalkii awalba lagu xallin jirayba ayaa yaalla shalay baa layga warramayey mudane guddoomiye mid ka mida dadka deegaanka rargeysa degan oo shan iyo labaatan qof hal mar keliyaata gaarisa ay ugu baabeen very simple jufadii weyneyd bay ku noqdeen ay lahaayeen waxay yidhaahdeen waa arin nin walba de nin walba qof buu qaatay intii kalena iyaga bixiyey waynu ku kala baxnaa waxaynu u degdegayno baahay oo dabada laynooga riixaa ma jirto kambaniska shirkadaha ee caymiska rabana yaanay u qaadanayn markaa lena xeerkaa la hagaajiyo inaan iyaga hor joogsanayn anuu xildhibaan maxamed abibahaan waan ku soo ololeeyey xeerka baadiyo oo dhan xeerkaasaan kaga ololeeyey oon ku lahaa waa neefkiina geela ee ninka hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka boorumo ku wata iyo ninka burco ku wata khatarta ku haya caymis baan idinka gelinaynaa kani maaha laagin kii la gelinayay kani maaha kii maaha beritoola marka shalcabir uu yidhaahdo dembigaasi shirkada caymisku kuma aqoonsan inaad sidii sharci adigu aad khalad ka lahayd reerkii unbuu ku noqonaya masaakiintaa iyo geeli hashii unbuu ku noqonaya dembigii waayo waynu isgaranaynaayo markuu qofku dembiga galo reer habeen unbuu hadhow noqonayaa soo noqon maayo marka waxa weeye mudane guddoomiye waxa intaa leeg iminka waa xeerkii kiiniya waa intaas weliba intaa leegno ka maqan tahay waa shan boqol oo bej takaafurkii buu leeyay qaybta islaamiga ah buu leeyay kaasi waa kii diinta sheekh axmed dayb de inuu fadhiya de oo kii diinta soo eega de markii xeerka laga dhigayey maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa markii loo diray de dib u eegista loo diray aniga berigii hore waa idinkii ka reebo war waxaan waa la soo egi lahaa in yaroo lacagaa ku filan 10,000 dollar baa ku filan xeer dhan oo ummadda kala haga haddii kale aaqiladayni aan u daynatay oo ah ayaan baash aad iyo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed